madax dhaqameed odayaal iyo cuqaal ka mid ah cuqaasha magaalada Hargeysa ayaa beeniyay waran maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta ku jira oo ku saabsanaa dhisme guri oo laga dhisaayo degmada maxamed mooge ee koonfurta Hargeysa oo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wici iyo dadweyne kalaba sheegeen in laga dhex dhisaayo waddada 100 ee Hargeysa ku wareegta suudaan cabdiraxmaan cawaale iyo cuqaal kale oo goobta laga dhisaayo gurigaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay si cad u beeniyeen wararkaasi iyagoo isla markaasina bayaamiyey in dhulka laga dhisaayo guriga aanu ahayn jidka 100 balse jidku uu maro meel u dhow gurigaasi cuqaasha odayaasha iyo waxgaradkaasi oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa ku saabsan guriga maanta aanu dhabarkiisa taagannahay ay ujeedadii maqsadkeedu waa markaa gurigaasi wuxuu ka mid yahay guryihii ka horreeyey dowladda hoose iyo maayarkan maanta jooga ee waqtigii hore ee shaciir ayuu ka mid yahay sharcigiisu waxa lala muusanaabayo ee dowlad loogu marmarsoonayo ee gola deegaan loogu marmarsoonayo ee maayar loogu marmarsoonayo ma leega ma leega waxaan leenahay laga daayo marmarsiiyuhu wax kale ha ahaado laakiin yaa loogu marmarsoon oo dhiilada iyo caruurta iyo saska iyo ka kacayda loo gelin waxaan meesha leegay dhulkeennina waynu haysanaa wadooyinkeennina waynu haysanaa inaguna dhexdeena dayaynaay mudarag inagu dhex kala dhexdhici oo maalin walba haddii halkaa qof intuu dhex yimaado hantidaa dadka maatiiya leeyihiin ee qofka muwaadinkii leeyahay uu nin shirshiraad ka dhex qabtay intuu tuwataa uga soo dhaadhaco dee waa la ysku dhacaya amnigiiba xumaanaya kadaya cambaaraynta iyo cayda oo ninkii maayar u jeediya ninkii gola deegaan u jeediya ninkaa gola ujeeda mari kale ha ugu marmarsoodo gurigani wuxuu ka mid yahay guryihii ilaa 22 sannadood meelaha meesha ahaa cashuurtooda la bixinayay sharciyadiisa haystay ayuu ka mid ahaa waxaa la yidhi nin baa inankiisii la dardaarmay wuxuu yidhi haddaan aabo haddaad dhimato sidee baan dadka ula dhaqamaa buu wixii adiga kugu xun ka ilaali buu wixii adiga kugu xun walaalkaana ka ilaali buu gurigani dhowr iyo 20 sannadood buu dhisanaa dhowr iyo 20 sannadood sharci waxaa laga qaadayay fii baa laga qaadayay cashuurtaa laga qaadayay waxaa sharcigiisu wuu dhammaystiray wuu socdaa dowladda hoose ayaa ansixisay odayaasha hadlaya waxay u sheedaan xubno ka mida dowladda oo agaasimayaal leh oo maanyar leh oo kuraasi ku fadhiya kuraasidaasi da xaasidaya hadday kuraasida xaasidayaan annaga guriga iyaga yow soo maray ham ha doontaan ee dowladda ha doontaanoo hadday wax ka qaadayaan ee dowladda toosa waa baaraan laakiinse guriga iyagu dabakhaad ma galo xaasidnimo ma galo wadda kuma fadhiyo dowladda oo dhan baa og sharcigeedii baanu haysanaa wuu dhammaystiran yahay dhowr iyo 20 sannadoodda cashuurta laga qaadayay waxa weeye da somalilanba ma jirto markaa gurigaygu markaan gurigayga wadda la marinayo somalilan ma jirta ayay ka hadlayaan nimanka sidaa u hadlaya waxaanu leenahay haddii ay faraha kala bixi waayaan foolxumada ay ku shaqaynayaan ee odayaashaasi ay la yimaadeen guryaha iyaga hortooda cawaaqibkooda way dowladday ka heli annagay naga heli indhaha ka qarsan mayno shacabka soomaalilan warka aan jirina kutirikuteenkaa loo sheegay aan u sheegaynaa meeshan inay 2011 sharcigaa qaadatay oo faylkeedii dhammaystiran yahay oo golahan deegaanka iyo golihii ka horreeyayba sharcigan uu ka horreeyey intaana la cashuurayay kuwa maanta hadlaya ee maanta afhayeenka ka dhigtay xisbigii u cud kuwa maanta dhinaca kale agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa injineer cabdisalaan maxamed daahir oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay dhismaha gurigani maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay ayaa waxa uu yidhi intaa aad wax iga weydiisay ee ku saabsan dhul ku yaala degmada maxamed mooge waxaan halkan ku bayaaminayaa goobtaas laga dhisay dhismaha u dhow 100 inay tahay goob sharciya oo dhismo ah ahayna waddada 100 cankaasna ay waafaqsan tahay maabka u dejisan magaalada Hargeysa dhulkaasi waa dhul sharciya waxaana weynadeelihii ay iibsatay 2001 halkaas oo ay
dadkii dhulka lahaa ka iibsatay waxaana u sharciyeeyey maayarkii hore ee jiciir haddaba dadka ku eedeenaya maayar cabdiraxmaan oo ka dambeeyey maayar jiciir uu dhulkaa bixiyey isla markaa ay mas-uuliyiinta dhulku ay dhulkaasi ay iibsadeen waxaan caddaynayaa in dhulkaasi aanu ahayn dhul aanu annagu shaqo ku lahayn cid allaala ciddii u baahan inaanu u sheegno meeshaas waxay tahay albaabkaygu uu furan yahay anigoo ah gaarsiimihii dhulka xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa